magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaa u bilaabanaya toddobaadyadii ugu dambeeyay ee doorashada uguna adkaa waxaana laga yaabaa in magaalada xaalada amni ay gasho sida ay sheegayaan qubarada amaanka iyo sidoo kale siyaasadda magaalada waxaa ku sii adkaanaya isbahaysiga siyaasadeed iyo sidoo kale waxaa xoogaysanaya galaangalka dhinacyadu ay wadaan iyadoo ay jiraan xugag isdiidan oo siyaasadeed oo gudaha magaalada iyo dibaddeeda ka abuurmay magaalada Kismaayo waxaa wararkii ugu dambeeyay caawe sheegayaan in saacado dhowr ah dadku ay bandow aan cidna ku soo rogin isgeliyeen waxaana dhowr xaafadood oo magaalada ku yaala oo ay musharaxiin ay kala degan yihiin laga dareemayaa xaalad dadku ay waqti hore guryahooda ku kala xaroodeen dad qaar way beeninayaan arrintan qaarkoodna waxay sheegayaan xaqiiqata laakiin ka inaan waxay ogaatay in jawigii hore aysan Kismaayo ku jirin caawe qof ka mid ah dadka ku sugan magaalada ayaan la hadalnay waan weydiinay xaaladda Kismaayo aw Kismaayo waxaa ka jira bandhig aan la shaacin oo aan la sheegin ayaa dadweynaha ay qaateen wala kastaa meeshii ay musharax u ka ahaa meeshii uu deganaa ayuu xistay oo ciidamadiisa oo keensaday wax isku gudbayeen magaalada ma jiraan caaw marka magaalada dhan miyey meeso xaafada gaar xaafadaha magaalada dhan waay wala kala xarooday musharaxiinta miyey kala xirtay misa siyaasiin misa dadka iyaga xaafadooda gala waqti hore iyadoo aanan ciidna ku ciidamaa soo bixin maya iyadoona ciidana ay soo bixinaa magaalada xoogaa nimanka mushruuxinta ay oo ka soo horjeeday Axmed Madobe ayaa ninka sida aagis oo xirtay oo badbig oo saar marka xaafadaha ay mushruuxintu ay xirteen hal iyo laba maxaa noo sheegi kartaa bandowga isku soo rogay xaafadaha waxaa waa maxaa mushruuxintu ay degan yihiin baa maxaa ka mid ah xaafadahaas magacyadooda xaafad faanool iyo farjano yaa degan meelahaas waxaa degan musharaxa seedaar yaa degan waa garta haa marka inta kale magaalada ma shaqeynaysa mise waa bandow iyadana bandow dadkii yaa bandow ahaan isaga qaato oo isaga kala xaroon sababta ma noo sheegi kartaa dadku ay u xaroodeen maxaa xiisadu ka jira magaalada waa cabsi magaalada laga cabsanaa dagaal sokeeyo inuu ka dhaco sababtaasna sababtu waxa ay nimankan oo magaalada hadda soo maamulka joogo ayaa waxay ka dhisan yihiin waxyaalihii ay soo rogeen oo mushruuxinta ku soo rogeen oo ah dhaabka doorashada ay u dhaceyso waa garta aan looga soo jeedaa waa garta ah marka goob ganacsi hadda furan ma jirto goobaha ganacsiga farkuteel waa waxa furfuran maamulka cid ka hadasho ma jirto arrimahan maya wax ka hadla ma lah wax ciidamo Jubbaland oo magaalada gudaheeda iyo wadooyinka lagu arkayo ma jira waa jooga magaalada ha ciidamo lagu arkaa ha maxay sameynayaan ciidamadu macnaha waxa uu ma sameynayaa hadda laakiin dadkii aad cabsanaya cabsi mana lahay iska timid oo dadkii laga baqay qaabka doorashada u dhaceyso in la isku yimaado magaalada Kismaayo waayada dambaba way ka jirtay jaawareerka siyaasadeed cabsi amni wey taagneed maxaa dareen oo ay qabaan dadku oo doorashada ku saabsan waxay qabaan macnaha mushruuxinta ayaa waxay qabaan in doorashada inay u dhicin si xalaal ah marka dadka rayidka ah ee ka madax bannaan mushruuxinta iyo maamulkaba maxay aragti ahaan jeedinayaan oo ay qabaan dadka ka madax bannaan doorashada waxay qabaan macnaha doorashada in ninkan Axmed Madobe uu ku shubo doono waa garta aa marka cid maamulka kala hadasho walaac amni ma jirtaa oo odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada si nabadgelyadooda aanay qalqal ugu iman maayo wax kala hadla ma jiraan maamulka dad ku saabsan in Kismaayo jawigeedu isbedelayo xaalad cabsi ah ay jirto kaliya ma qabaan dadka deegaanka laakiin waxa ku jira odayaasha dhaqanka iyo wax garadka ka soo jira deegaanada maamulka Jubbaland waxay ku cabanayaan in faragelin xoog leh lagu hayo qaar ka mid ah dhaqanku waa la eriyay oo boosaskooda kuwa kale ayaa la geystay qaarkoodna waa la xiray waqtiyo kala duwan Sultan Maxamed Cusmaan Yuusuf oo loo yaqaan Sultan Kabo wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Kismaayo gaaray ee ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ee rasmiga ah laakiin niiska laga saaray laguna beddelay dad kale muddo dhowr saacadood ayuu xirnaa waxaana Kismaayo markii dambe lagu soo daayay damaanad waxaan la hadlay isagoo ku soo Kismaayo waxaan weydiiyay inuu iga warramo xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta. U diyaar garaysana in aan baarlamaanka Jubbaland wax soo qoro. Waa garta. Aray hul hal markii xurriyadda la gaaray wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsaneed waa liyay diiwaan gariyay
markii la gudbinay ee loo gudbiyay gudiga doorashada ayaa nin la yiraahdo Cabdiraadir uga dheere ayaa liiska iga baxay. Waa madaxweyne ku xigeenka labaad? Madaxweynka labaad. Hay. Wuxuu geliyay nimaan Suldaan aan nabadoon aan oday u istaacida. Waa garta. Yuu meeshii geliyay annagu iga saaray marka mid kale oo ayaa jidkooda qoyskoodana u ka dhigay Suldaankii. Waa garta. Aray kul xaal kii aan meesha ku dirnay adigoo ka dambay askar waa dana ugu dalday. Waa leexay. Waa garta. Saa ilaa xarna waa isuu dayay. Waa garta. Aray kul xaal barnaamijkii asaga ahaa ee beeshiisa ee ugu dhub aan Suldaanka ama waa ama odayga aanu lahaa kadib aan liiga saaray Baluujiye. Waa garta. Dad aan reerka waxba ka ahayn odayna u ahayn Suldaan ahayn nabadoon ahayn waalidkiis. Xaaladdu markay halkaa martay ee xilligiisu sheegtay leen madaxweyne ku xigeen waa ninkan awood madaxweyne ku xigeen uu leeyahay awooddii ugu maqbuuliyay beeshiisii gacanteedu ka bixiyay. Maxaa dhaca marka? Ayde markay la xiray oo la soo daayay wax ka daba oo dhacay malaha arrintu guriga sidee taagantaa? Xaragaaga sidoo ku dhacno oo sheekay yaa ku yimid sayo lagu xiray ilaa intay xirnad. Waxaan xirnaa mar waxaan xirnaa saddex saacadood waa la soo dhameeyay xaafadan imid habeenkii aan baryay haddana subax jiraa leeyay yeeray meeshi baa leeyay yeeray saldhigii waan tagay haddana waxaan adiga joogay inta laba saacadood kaliya qeybta ii yeeray wuxuu yiraahday haddaan u tagay yaa kusaaku keeno yiraahday adee inta liya yiraan shaahin bamin baa lagu sii daayay haddana damaaladii radkii dhameynta meesha laga raba tagay dhan saasaan ku imid wuxuu yiraahday annaga kuma haysano. Waa garta. Alaya kul xaal kumana soo xeeran hadda kuma haysano saacaddana waa iska bixi kartaa. Hay. Alaya kul xaal sidaan kusoo baxay markani. Marka cid ku damaanatay ayaa weeyo daminahan kugu soo deysay. Galiyada cid dambay ahayeen oo adigu biyaraha ciidamada ka dhumay ahay markaa. Hadda adu Suldaanka ma tahay mise waxa way waa laga qaaday oo uma tid? Maya, xamiyaha dowladii dhacay diga xogroonan aan nabad oo nabad Suldaan ahayn oo nabadan ahayn baa meeshii la geeyay hadda kiya meesha ugu xariisan oo liiska ugu jira. Adigina xaqee joogtaa? Aniguna maxaan ka jawaabay xasriyada si jawaab. Maxaadna u raadin maadaama wakiil dadkaagi ay ka dhigteen maxaadna u raadin mas'uuliyadii lagu saaray? Haddii mas'uuliyadeediye mas'uuliyad dawladda lagu maqooniyay awood dawladeed baa lagu maqooniyay haddii awood aan weeyga dawladda madax u gudan tahay. Ma ku laabata marka dadkii aad wakiilka u ahayd oo dhibaatada ku haysata ma la wadaag? Waan u sheegay waan baa way soo banaan baxeen way tageen madaxtooyada agteed meel ay goofteen meeshaa isugu wada tagay. Wasiirkii madaxweynaha madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa wuxuu soo diray wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiraahday beesha cabashadeeda bal soo dhigayso meeshii aan tagnay wasiirkii wuuna ballamiyey wuxuu yiraahday berri saddex saac imaada xafiiskiisi baan ugu tagnay subaxdii wixii la qabsaday haddii nin asagana xoog ogaale buuba ahaay oo haddii xafiiskiisa ma ka diwaan gashanaa xoogaal buuna ahaa soo xogaal haddana wixii beesha ku dhacay ama qabsaday baan oga warannay waxaan ilaahay waxaan rabnaa cabashada madaxweynaha inaan loo gudbiso Jubbaland dhibta aan la haystaa ninkaas aan lagu sameeyay waxaan rabnaa arrintaasna in madaxweynaha uu ka qabto madaxweynaha inuu maqaaxdo aray kulli xaal ninkii warbixintii uu naga qoray waa naga qaaday siduu naga qorayna intana wax jawaab loogu soo celin. Marka dhibaatadan ma adiga oo kaliya qaba mise way jiraan odayaal kale kula qaba uma aragti magaalada? Way badan yihiin, way badan yihiin, dad badan colaanaya way buuxaa, laakiin haddii anigu kii ma ka hadlayo dad badan umad badan oo Soomaalida saa waxbar isla sida haddii anigu hadda kii ma xusaysaa. Marka maxaa idinku ka gashaan odayaashii dhaqanka ee deegaanka Jubbaland idinku weeye dadku way dhiban yihiin, waxay walaac ka qaba hadda in lagu dul dagaalamo idinkiina waa kanaayo shaqo gabaa noqoteen guriyeenadu kula celiyay maxaa islaadaha Jubbaland waayeed ay ku dameen karaan? Walaahi horta anagu waxaan ahay dhaqan baanahay xaqiiqiyan dhaqanna wuxuu dhaqan u yahay ummaddaas maaliyeed ama beesha marka mas-uuliyadda uu ka yahay anagu beesha aan mas-uul ka nahay oo ma rabno wax dagaal iyo wax khalkhal iyo wax dhibaato waayo sababtoo ah Soomaali hadii dagaal wax ku keenay ama ay sheegay ku keenay waa la soo maray
faa'iidana waa lagu jeemay imasho iyo dhibaato iyo baraka waxaan ahayn oo laga faa'iideen malee anagu waxaan dhihiin mar labaad cabashadeena waxaan dhihiin madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam iskaan wada haayo horna wasiir arrimaha gudaha uu soo gudbin cabashadeen haddana waan ku leenahay waxa arma dadkaas oo nagu hayo madaxweyne Xuseen Cabdiqaadir lagu dheere waxa arma inaad wax ka qabato ee beeshii masuulkeen xorriyad noola siiyo marka adigu ma tolkaaga oo kaliya u doodaysaa mise Jubaland nibki jira u dooday marka dacwada gudbinaysaa ma yaa anu beeshiida gudbinaa beeshiida nibku de kaliya tolkaaga ama beeshaadu ma aha Jubaland oo dhan buu ka jira odayaal kala cabanayo ayaha Jubaland maxaa talaa ku qabtaa khaasatan Jubaland waxa leenahay nabad in lagu soo dabaalo dhibka iyo dhibaatada rag aan masuuliyadda sheegaraayo shaatiga dowlad bariisana laga qabto waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaa dalkana nabad buu dadku deeqaa nabad baan ku nooleen xaqiiqiyad Jubaland muddo badan waxaan ku soo moodnay nabad iyo deegaan suldaankaba waxa iga warantaa marka eegtay sida ay hadda wax ku socdaan doorashada ah ee baarlamaanka hadda lagu soo xulay ugu horeeyo ma ku muuqataa wada xalaal inay tahay waxay isla lagu soo xulaa aniga suldaanka beeshi aba la dhacay oo doorashadii ninka la geliyay xalaalinta inta ka maan xalaalimada marka dawladda cusub ee hadda la dhisayo Jubaland maxaa ka aaminsan tahay inay noqon karto waay dawladda hadda la dhisay waxaan ka aaminsan karaa hadii sidan wax lagu wado aan wax laga bedelin waxaan u aragnaa ama aan u arkaa in ay Soomaali dib ugu soo doono burburna kuma Jubaland burbur ay ku iman doonto waxaan leenahay wanaagii wax ku soo waday madaxweynaha Jubaland waxaan leenahay dadku waa cadaalad fal waxa laga bedelo waxaan hadda socdo hal lagu bedelo wanaag waxaan leenahay wanaag ayaa dadka beeqaa labada ayaa dadka beeqtaa magaalada hadda aad joogtid ee Kismaayo wararka caa ka imaanay wax sheegayaan inuu walaac jiro oo xaafadii qaar bandu iskooda ay galeen dagaal laga cabsii qabo magaalada ma kaga muuqataa xiisadaas may adeero aniga hadda maanta magaalada waa dhaxjiroway Sultan Maxamed Usmaan Yusuf oo loo yaqaan Sultan Kabo oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee dhawaan gaar magaalada Kismaayo kadibna la xiray ayuu ahaa saaxiib hadda magaalada Kismaayo ayuu ku nool yahay laakiin ma xirna si guud gobolka Jubada hoose garan xarunta gobolkaas oo Kismaayo hadda meesha ugu xoogan oo maamulka ka shaqeeyo waxa ka jirta jawi aan wanaagsanayn maanta waray soo saareen maxkamada ciidamada qalabka sida Jubaland saraakiisheedu waxay ku amreen ciidamadu dhamaantoodba inaysan ka qayb qaadan karin ololaha doorashada iyo dhaqaaqa siyaasiga ee ka socda deegaanka qofkii lagu arko isaga ku lug leh arrin siyaasadeena talaabo adag laga qaadi doono